maamulka dekedda berbera iyo shirkadda DB World ayaa soo bandhigay qalab cusub oo dekedda berbera ay soo iibsatay qalabkaasi oo isugu jira tagboodka maraakiibta lagu soo xiro kaalmarada kontiinerada maraakiibta korroga iyo waliba tareenlayaasha lagu daabulo kontiineriska munaasabadda qalabkani xadhiga lagaga jaray oo ka dhacday barxadda dekedda berbera waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka saaxilka degmada berbera wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda wasiirka qorsheynta qaranka taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee somaliland ugu horreyn waxaa qalabkan iyo muhiimadda uu leeyahay dekedda berbera ka warbixiyay maareeyaha hay-adaha dekedaha somaliland siciid xasan cabdilaahi iyo maareeyaha shirkadda DB World u qaabilsan dekedda berbera superchai munaasabaddan ama barxaddan weyn marka laga reebo taaga qalabkan faraha badan ee ku soo kordhay waxa weeye habeen iyo maalinba waxaa loo heelanyahay sidii loo kobcin lahaa dekedda iyo wax soo saarkeeda waxaa sharaf dheeraaday ah in maanta aan ku guulaysanay inaan keenay taagga xagga dambe taagan oo runtii ah taaggii nagu dambeeyey ee dalkan intii dowladdii hore ee Soomaaliya 1976 24 sannadood taag maynaan yeelan waa kii u horreeyey iminka waxaanu ku qoranyay magaca Soomaaliland taaggaasi wuxuu la bilaabay intii aan maamulka joogay anugu maamuladii iga horreeyey taagagii iyo nidaamkii ay wadeen wax iga soo gaadhay ma jiro kani wuxuu la kawsaday intii aanu xilka haynay waanan ku guulaysanay alxamdulillah rabbil caalamiin thank you the great support have been providing us to deliver our united vision making Berbera the major business hub in Horn of Africa gudoomiyaha gobolka saaxil iyo maayirka magaalada berbera iyaguna munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey ATI socotay waxay dekedda uga mahadnaqeen siday qalabkani u keensatay oo markaa loogu talagalay si fudud u qaban kara waa horumar weyn oo maxaan ku dhahdaa ay dekedda berbera gaadhay taana waxaan ammaanteeda saaraynaa maxaan ku dhahay maareeyaha dekedda oo hawl dheer u galay isaga oo fulinaya awaamiirtii oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u qorsheeyay inay ku horumarto dekedda berbera iyo dekedaha kale ee Soomaalilandba isaga ayaan ku aamaneynaa taariikhdu dayada is xusaysaa kulankan maanta xafladan laba qodob unba uu gundhig u ah oo runtii qiimaheeda leh qodobka koowaad waxa weeyaan taagan taagii ka horreeyey Soomaaliland waxay ku qabsatay xabad waa lagu xoreeyey rag baa ku dhintay dhiig ku daatay ayaa lagu hantay kabacdi kaan maanta waxa ay Soomaaliland ku gaadhay horumar iyo dimuqraadiyad iyo horusocod ayuu maantana ku yimi wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda wasiirka qorsheynta qaranka iyaguna gunaanadkii munaasabaddaasi ka hadlay waxay maamulka dekedda berbera iyo shirkadda DB World ku bogaadiyeen siday horumarka ula jaan qaadayaan dekedda markastoo adeega dekedu kor u kaco anaga saameyntoosa ayay nagu leedahay waayo dadka halkan ka adeegta intooda badan waa cashuur bixiyayaasha amba customers-kayaga marka taagani amba qal iyo qalabka kale la socdaa wuxuu ka qayb qaadanayaa adeegii dekedda oo si toos ah u saameynaya customer-ka iyo hawsha uu hayo maxayde macaamiisha amba cashuur bixiyayaashayada guud maareeyay guud ee dekedda Soomaaliland marka waxa sharaf weyn oo ah inaanu maanta la kulanno oo nu ka soo qayb galo qalabka lagu soo kordhiyay oo ugu weyn yahay taaga muddo in ka badan 70-aadkii ayuu ahaa taag noocaan markii ugu dambeysay ee la keeno dekedda marka waxa ay dadaal badan u galeen oo maareeyuhu uu ka yahay hormood sidii loo soo kordhin lahaa qalabka cusub ka dowlad ahaan oo aan ku hadlay magaca madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo intii uu wadanka u hayay xukunka dardar galiyay sidii mashruucan DB World iyo dekedda berbera loo horumarin lahaa loona dadajin lahaa shirka caalamiga Star TV magaalada berbera